xildhibaan Cali Barre oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland oo maanta shir jira ay ku qabtay xarunta golaha wakiilada Soomaaliland ayaa eedeymo loo soo jeediyay wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliland Mudane Axmed Haaji Cali Cadambi ka difaacay waxaana uu sheegay in eedeymaha wasiirka loo soo jeediyay aan ahayn qaar sadex iyo toban leh xildhibaanka oo ka hadlayna waxa uu yidhi waxba uu ku lulamay warka ah aan aad iyo aad u fahmi waayay oo aan foolxu wuxuu ku lulamay odag dhako wuxuu ku lulamay warbixinta arrintaa maad uu cid maagay adigoo wax guud iyo arrin dhacday ama wax qarin ka sheekaynaya oo ummadda uga warramaya haddaad wax ku laaqdidna waa mushkulo weyn wax layskuma lamaaniyo odaygu wuxuu ku lamaaniyey wuxuu aflagaado u geystay qaawan wasiirka Gaashaandhigga Axmed Haaji Cali Cadambi Axmed Haaji Cali Cadambina Soomaaliland waa taqaan waanu odayaasha Soomaaliland ilaa asaaskii Soomaaliland raggii nabadaynta ka soo qayb galay raggii dhismaha dowladda ilaa halkaa soo gaarsiiyey raggii ilaan xukuumadii ugu horreeyey ka qayb galay ee wasiirnimada ka soo qabtay raggii intaasoo doorasho komishanka ka qabtay waa ninka madaxda u ahaa ilaa xilligaasu xil muddo uu xil hayay intaan maxaynba oday Soomaaliland buu ahaa iyo mas-uul Soomaaliland waa la yaqaan waa wasiirka Gaashaandhigga hadda xaaladan meesha ka dhacday maadaama wasiir Gaashaandhigga yahay way qusay saabadii arrintaas baan aad iyo aad u layahay wuxuu odaygu sameeyey arrintaa markuu ka warramayey wuxuu kala qaaday wasaaradda Gaashaandhigga iyo ciidankii qaranka ciidankii qaranka dhakoor waa ammaanay wasaaradda Gaashaandhiggana wuu eedeeyey horta wasaaradda Gaashaandhigga iyo ciidanka qaranka waxbaha kala qaaday waa isku mid waa isku shaqo ribootku wasiirka Gaashaandhiggu wuxuu ribeed yacni dheeli ribootka ka qaataa taliyaha ciidanka baa subax walba u soo gudbiya ribootku soo gudbiyo buu wasiirkuna gudbiya oo madaxweynaha u gudbiya meel ka dhacday adiga kugu tahay oo ummadda ku tahay oo wasiirka ku tahay xildhibaan baa tahay in la kala xishoodaa wanaagsan